السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، وش قال دينيس سوري ولا صحابتي لقالقة بريهان عشر مسوق قلين سوري وحن صدي سيدا أعودك أن قصو قري ميشا الحمد لله دوفي عن هاي عدكيغا حقو حري هاي وما سنتين دو عادينا نوان عركي هذا ما سنتي قر لانسيو إن مانت عشر كان ورامر كيسكو رح جرا عشر كعادقة إن شاء الله قيبتانا مرينا حروينا رميسترو إن شاء الله دعوت كيغا معقول نقضة إن فهمو دا فهمو يسينا كرا على النقضة مركا قيبتانا كبلاوينا إن شاء الله قيبتا وكسو شقيني عشر كانو قصاب سنة أو جرامر كان لهان شهاء مركا إن قيبتا وكشقيني قيبتان كلا إيماني إن هاد كور عشر قيبتا جرامر كان وقوغا شقيني لك هاد وان كو علينا ما دابا عشر كانو اسكو جري هاي مركا حنا كبلابينا قيبتان لحاد اشدقي كلمه لري ايش لاشترنم كلمين كانو اسكو قرن ان علامادينو اذن فير اور نيك دكي جيبي سيده ان اكزامبلودو كاله جمله لري يسلم او قرنو مثلا هدا كانو كاله ايكا كشقيين تنانا قلسان اسكو هبيننا كبعد كو واسيره مسترنا جمله لك هالكان أنون عربسي بسوكم أنون وأيضا سما محيدا سو أنون عربسي أم أسقى أم أيضا وهي أرشي أنون عربسي بسوكم أيضا بابور كيدا مهلي سنهاي سو مركا سانو كلا انتنو سيدا مسترين مركا سكو عادينا مسالة تكالا كلا كبلا عمينا بنيم بنيم ووحيك سماها سو بنيم تكرا عادينا يوحا أو بنا بنيم adinis man qoneyso kardeshin adiga saxay waxaan qoneysaa waraalkaaga man qoneyso sachim timheega si ku fahmi benim sachim halkaana me somaha me sachim timheega so benim sachim marka kana asku dhisna asku kana insha Allah benim sachim hobina fatin so benim sachim sasarana asku qoraysid sasku lahadaan بيزيم أنا كسمها بيس وحينا سو بيس وأنا كبيزيم نوا وحينا سو بيزيم بيزيم أدنيسن أدنيس وسيس أنا كسمها كارديشن هذه كورال كاغا أنت نما نقنيسو تما بلغش قي ساتشيم واتمهيلا بينم ساتشيم إيفيميز غورجينا سمحنا نقنيسا بيزيم إيفيميز مستانا رادنا إسا مستدارتو بيزيم أما إيز بيس أدمي هاي سو مركا بسم إبليس صوبيف بسم إبليس كده برا مسترنا هذا نمرك أسكوت الجنو عن جملة برا مسترنا إن شاء الله صو بسم إبليس غورجنا محاهر هذا نه محاهرتي سيزين ألين كواحدة سماها سيزين صو سيزين أدنيسنا سيزين أدنيسنا ألين كمجهين وصح سماها كان واسان من قنيسة أم جازسي و أو أما أو أساق أما أيضا صنف لاري و أو لارسو ما أسوه كان نقنيسة محن قنيسة سيسين أدنيسنا سيسين أدنيس هذين كا مقاعدين سو كده بار مسترين أون لارين سو أيكا ماها أون لارين أون لارين صنف لاري أيكا فصل كودا أيكا فصل كودا onların sınıfları ayıga fasal kodu onların sınıfları ayıga fasal kodu so marka onların sınıfları ayıga fasal kodu so onların ine sınıfları isleyin hop fahmeyna lartan sinin sinin wa waxaga so man sinin so sinin kardeşin en qonaysa sinin kardeşin adiga walaalkaaga sinin kardeşin ahobina isku qasqasina fahmisin so sinin kardeşin walaalkaaga kardeş qof walaalna waldaha qofka ka yarna waldaha kardeş qurdish so sinin kardeşin walaalkaaga sinan sinanin sinanin waa qof magaceed waa oo ayada magaceed sumaha so sinanin سنانين أمجسي سنانين أمجسي أمجسي وعيات سواء أنت محيط
unun arabasi so sinan waa magacii, waa oo iyo unun waa isku meeshii, so unun arabasi ayada baabuurkeeda. Intan waxay noqonaysaa sinaanin amjasi, sinan sinaanin amjasi, sinan abti adeerkeeda. Amja maxaa la dhahaa adeerka aabaha la dhashay, ayaa maxaa la dhahaa amja. Dayin waxaa la dhahaa abti, abtiga hooyo la dhashay, hooyo walaalkeeda. So marka sinaanin amjasi ayaa noqonaysaa sinan maxaa la dhahaa ab adeerkeeda amjasi. So amjasidan maxaan ku fahmaynay hore saa usoo qaadanay oo ama ayada magac. So kadib waan dhamaystirayna haddana. So masala binim sachim timahayga maxaa ka dhigaysaa? Hadda ka hore ka shaqeeyay, marka waan save gareeyay casharkan ka horeeyayna, marka la ku celiya diiday aan qoro waqti ku dhumiyo. So maxay noqonaysaa binim sachim uzun, timahayga way dheeryihiin. Binim sachim uzun, timahayga way dheeryihiin. Then next maxay noqonaysaa bizim evimis, anaga gurigeena timis. Bizim evimis okula usaag waa dhihi karnaa, iskuulka ka fog yahay. Bizim evimis okula yakin iskuulka u dhow yahay. Waxaa rabteed marka bizim evimis maxay noqonaysaa temis, waa nadiif, gurigeena waa nadiif. Temis waa nadiif aa la dhahaa, temis. So waxaa imaanaa sisin, sisin adinisne, adinka magacin adinisne, sisin adinisne, sisin adinisne, adinka magacin. So adinisne madama adinisne lsi anagana waa ku daray mid kala somaa. So sisin adinisne magacina muxuu ahaa magacin, ama qof aa xushmeyni sidoo kale sis waa loo adeegsan karaa, ayaga adinkana waa loo adeegsan karaa micnaha dad badan markaatiin. Maxaa imaanay then unun, unun sumaha ayada, unun arabasi busuqmu, ayada baabuurkeeda mahalaysan yahay. Unun arabasi busuqmu, busuqmu mahalaysan yahay baabuurkeeda. Kan ayaga ka jawaabay onlarin sanniflare, onlarin sanniflare. Hay maxaa dhihi karnaa ayaga fasalkooda onlarin sanniflare on besh orange far, 15 arday joogta. Onlarin sanniflare buyuk waa dhihi karnaa, waa weyn yahay waa dhihi karnaa. So onlarin sanniflare on page orange far, 15 arday ayaa fasalkooda joogta. So hubina ina socoteen. Marka qaybtan ma dhamaynay, ama hal xabaa ka tag soore kana ka tagnay. So sinin kardeshin, ha sinin kardeshin farm waa dhihi karaa. Sinin kardeshin farm adiga walaal ma leedahay oo kaleeto. Sinin kardeshin farm adiga walaal ma leedahay. So qaybtan maanu qorin, waan ku darayaa sinin kardesh, sinin kardeshin farm adiga walaal ma leedahay farm. Sinin kardeshin farm adiga walaal ma leedahay. Masala ayada adeerkaa sameyd unun am jasi, unun am jasi evde dayil, evde dayil ayada adeerkeeda ma joogo guriga oo kaleeto. So maxay noqonaysaa unun am jasi ayada adeerkeeda evde dayil guriga ma joogo, evde dayil guriga ma joogo. Marka labada saxbaan ka tegay waa dhamaystiray ayagana. Ama sinan aa dhihi kartaa, sinanin amjasi magaceeda unun ama sinanin amjasi waa isku meeshe. So hubinaa socotiin qaybtaana imaaneyna sheekadan. Hadda korna waan aqriya, haddana ku celinaya sheekadan. Waxaa dhex martay arda iyo macalinkiisa ashadegi mete okoyalem. Aan akrino sheekadan hoos ku qoran tobloye ornegey gebi tamam la yalem mina sidiis urneggan oo kale aa u dhamaystirno. So waa akhrineynaa ben sekram, magaceeg waa sekram. Ben oretmanim, anigu waxaan ahaa macalin. Oretmanim, anigu waxaan ahaa macalin. Burasa halkan, binim sanifim, aniga waa fasalkayga halkan. Bujujug cunugaana, cunugaana ka hadlaya waa macalinka marka qof ka hadlaya. Burasa binim sanifim, halkan waa fasalkayga. Bujujug cunugaana binim orangim, waa ardagayga. Binim orangim, waa ardagayga. Unun adi hasan,
asaga magaciisa waxaa la dhahaa xasan oo nin aadi xasan oo asaga chok chalishka. Marka kuwan waxa buluug iyo gududka looga dhigaayo waa qaybta grammarka hadda aan baranayno, saas darteeda ayay uga dhigayaan buluugga. So oo asaga unun adi xasan magaciisa waa xasan oo asaga chok chalishkan aad ayuu u dadaalaa oo asaga chok chalishkan aad ayuu u dadaalaa. Oo tanafuste xilliga oo break time-ka oo xoogaa yarka fasax wax yar oo daqiiqada break time la galaa. So oo tanafuste asaga xilliga break time-ka ah banaa suru suryo aniga ayuu su-aal ii weydiiyaa, banaa aniga ayuu suru suryo su-aal ii weydiiyaa. Suru waa su-aalo, soormaagna waa weydiin. Daar orangilaar ardada kalena sanliftayo fasalka ma joogaan. Chunku sababtoo ah onlar ayaka bahjade beerta ayay jiraan. Onlarin darsi ayaga darsigooda 5 daqiiqo kasoon rabashliyar wuxuu bilaabanaya 5 daqiiqo kadib. Peace anaka heer gun maalin kasta waa asagii cunuga micnaha. Ukula giliyuris iskuulka ayaa imaanaa. Bisim darsimis saad 00:00 bashliyar wuxuu bilowdaa 9:00 subaxnimo. Saad 10:00 bitiyar wuxuu dhamaadaa 11:00 micnaha markay tahay 7:00 ama 11:30 duhurnimo markay tahay ayuu dhamaadaa. Sis adinka kachta goorme ayaad ukula gidiyursunus ayaad iskuulka aadaan. Micnaha su-aal uu sheega asaga marka su-aal weydiinaya. Sisin darsilerinis adinka darsiyaashiina macshiradiina oleen me bitiyor akshan me bitiyor qadada miyay dhamaadaan sida dadkan hadda anaga muxuu dhahay oon uujis ay dhamaadaan markay 13:00. Marka adinka oleen xilli qadow dhamaadaa bitiyor akshan me ama galabti. Soo intaan buuxinayna been maxaa ku xiga inta oo la gaarin sen maxaa ku xiga somaa sen oo waa kana peace waa kana onlar waa kana maxaa maqa marka sen iyo sisin sen iyo sis bis sen sis. So inta inaan galana sen iyo sis. So been maxaa ku xiji sen mesha kalena waa kanaha waa ziz sis. Marka intaan bisaa ka maqan qaybtaana hubina ila socotiin been sen oo peace sis onlar intaas ka koobnayn soomaaha dan ayakoo lahaanshaa binim aniga waxeega sinin adiga waxaaga unun soomaaha unun aa inta lagaraba unun ayada waxeeda inta maxay noqonaysaa bisim anaka waxeena sisin adinka waxeena onlarin. Soo lahaansha bisaa ku dareena. So binim been inta maxaa ku qoran binim sen sinin oo unun peace bisim sis sisin onlar onlarin. So akana marka unun iyo bisim ayaa ka maqan soma unun iyo bisim kala miyaa ka dhiman unun bisim onlarin aa ka dhiman marka onlarin ha onlarin onlarin waa kana ha. So unun bisim onlarin waa intaas marka hora uga jawaab marka waan seefa si aan marka loo qorin hubina qaybta ay fahanteen. Marka sidaana u fiirinaysaa haddii wixii kor aa ka xifdisanay intay ka koobnayeen waa gelin kartaa, laakin hadaa ka xifdisanay xoogaa waa ku walaacaysaa. So aniga maxaa ku xigay adiga sen oo ayada ah peace maxaa kusi xigay sis adinka onlarin ah ku xigdan then kadibna intaan waa lahaansha marka example lagu siinayo. Marka qaybtaana ayagan hoosaa ka xariiqayna insha allah waa isla ayakii lahaansha ah. Marka lahaanshaha waa inaa garanaysaa haddii sis aa pen uga hadashid kabar. So dooro kelime ishaareed leynim aan kuwa ishaareed maxaa ladhaa micnaha calaamadeyna kuwa oo saxda ah. Marka sidaana qaybtaana dhasha uga siinayaan naa qaybta saxda ah aan dooranayna. Marka kii saxana hoos ka xariiqaynaa binim somaha binim babam aniga aabaheyga binim babaan hadaan dhaha kabar na'daan maxay sheegaysaa inay tahay aabahaaga babaan aabahaaga babamna aabaheyga. So binim babam avukaat aabaheyga waa qariin ama lawyer qariin avukaat. So maxaa saxa qaybtaan binim babam. So babama hoos ka xariiqaya marka meeshaan ayadoo binim ah haddii aad gelisid gabarankan aan xariiqo qaladaan sameyso waa inaad fahantaa sharciga binim babam aabaheyga avukaat waa qarin. Laakin halkan hadday sinin ahaan leed kanaan dooran lahaa sinin hadda halkan ahaan leed
babam senin tan okala te hanlad mena onların evi zi onların evi çok büyük ay guru oda wey so onların onun evi zi ay inte en okala marko onların evi çok büyük ay guru oda wey onların evi çok büyük so wa ina ntkare ka kana onların evi çok büyük marka onların evi çok büyük lambda kasatahat sisin sisin wa wixina somaliin sisin odanisga sisin oda sinisga belgisyar farm adinka qolkiina ma yaala computer so waxaan xariiqayna waa odanisda ama odan sinisda so oda qolo ahaa u dambeysay maadaama sis oo yaa maxaan ku dareyna nis nis bisan ku dareyna laakiin oda sin hadaan ku darno oo seeda aan ka bilowno saan ayay noqonaysaa saan soo kan waa qalad weyn qaldan oda sinisda way sis iyo maxay isku daran iyo saan soo kana saxa marka sisin odanisda sisin odanisda bilgisyar farme adinka qolkiina ma yaalaa kombiyuutar dan waxaa imaanay dood ama kan afraad aishelin kardeshin aishel aishel waa qof magaceed marka aishelin kardeshi oranji aisha walaalkeeda waa arday marka kardeshin haddaa inta maxaa kusoo aragnay san aa isticmaasha somaa kardeshin sinin kardeshin soo kan waa qalad inta sinin ay tahaa la rabi lahaa soo halkana saxa kardeshi oo muxuu qaata arabasi amjasi sidan ayuu oo qaataa soo oo iisan markasta ha isku qaldinin insha allah soo aishel waa oo ayada marka aishel kardeshin oranji aishel walaalkeeda waa arday bisim sanifimisda klimfar klim waxaa la dhahaa air conditionka iciga ama qaboojiyaha oo fasalada ku xiran ama guryaha ayaa maxaa la dhahaa klima soo bisim sanifimisda anaga fasalkeena klimavar haddii aan dhaho gabar bisim sanifinisdana maxay sheegaysaa siis sanifinisda soo marka tanaa saxa somaha pis marka bisin tahay mis waa inaa fiirna mis soo bisim sanifimisda soo kana marka xariiqana kana noosa bisim sanifimisda klimavar sinin sosluun adiga marka soslu waxaa la dhahaa dictionary soslu sisin sosluunarade adiga aawo dictionarygaa sinin sosori sinin sosluun marka inta maxay ka dhigaan hal i marka sharcigaana dabamarta haddii halkan u ay tahay waa inay intana u ahaata soo kan wuxuu qalad u noqdaba halkaana i ka dhigeen sharcigaba garamareen sosluun sosluun halkaana u ah halkan i ma noqon karto soo kan waa qalad soo kan ayaa noqonaysa marka sinin sosluun soslugu ahay marka maadaama k u dambeysay markii oo lahaansho loo bedelaayo waa inaa yumshaage halkan ka dhignaa yumshaage kadib u ku darnaa ne sinin ay ka hadlaysa oo ehbaal soo sinin sosluun nerade adiga dictionarygaaga aawe say hope inta sina ayna fahanteen qaybtan dilimaha samaynaya insha allah kadib next lessonka ama konishmahana ku daraa intii aa ka gaarna insha allah soo marka qaybtan dilima waxaan samaynaynaa dilimaha marka dilima muxuu ku saabsan yahay sehra hanim hanim ayaga maxay dhahaan like madam oo kaleeto madam waa xushmad ere heblaaye hanim haddii lagu dhaho faadima hanim waa xushmad soo marka sehra hanimin turun maxaa la dhahaa qofka oo ilmaha waalidka sore ilmaha ayeeye ama awool loo yahay yah grandchildrenka ilmaha awuuha ayeeha loo yahay maxaa la dhahaa turunlaran soo sahraha nimin turunlaran waxay ka hadlaysaa sahraha maamada ayeedan ilmaheedan ay ka hadlaysaa soo ilmaha ayeeda u tahay soo waa aqrinaynaa kadib waa ka jawaabaynaa su-aalahan
dili ka jirshinda meeqay jirtaa meesha sheekada ku ogaan doona inay isha biyor maxay qabataa sahraha nimin turun larinkin waa qofka ku ayid u tafee onlar ka jirshinda laar meeqasanay jirin ayaka sahraha nim turun larinin nijin maxay sabab genj arka dashlarin diyor ay u leedahay kadib kuwaan ayagana sidoo kaleeto waa ka jawaabeyna insha allah suna deriya mas-uud dan mita dilayn fe sururar jawaab la yelin so marka dilimaha dhageysanayna insha allah marka dhageysano aan fiirinaynaa maxay ahayto aan ka shaqaynayna insha allah aan su-aalaha ka shaqaynayna so dilimihiyaa soo bixinaya dilimaha marka waxa lagu talagalay kadib kahor sheekada akrinaysaa marka sheekada aa fahantid kabacdi aa dhegeysanaysaa marka dhegeysatid haddana sheekada wixii aa fahantaa qoreysaa kadib markala dhegeysanaysaa sidoo kaleeto waxa aa fahantaa qoreysaa itixaanka sidaasay ku keena waa sidaas badanaa micna soo waa inaa fahanta marka hor sheekada marka waa shidaa insha allah la socod wanaagsan si fiican u dhegeysta insha allah İranlıyım. Benim adım Leyla. İranlıyım. Farsça konuşuyorum. Tahran'da yaşıyorum. Ben matematik öğretmeniyim. İşimi ve öğrencilerimi çok seviyorum. Boş zamanlarımda müzik dinliyorum ve gitar çalıyorum. Benim adım Sofya. Ben Yunan'ım. Yunanca konuşuyorum. Atina'da yaşıyorum. Ben bir mankenim. Reklam filmlerinde oynuyorum. İşim çok eğlenceli. Her gün değişik elbiseler giyiyorum ve fotoğraf çektiriyorum. Boş zamanlarımda spor yapıyorum. Benim adım Masako. Ben Japonyalıyım. Japonca konuşuyorum. Tokyo'da yaşıyorum. Ben öğrenciyim. Üniversite 3. sınıftayım. Tarih bölümünde okuyorum. Derslerim çok iyi. Boş zamanlarımda dans kursuna gidiyorum. Dans etmeyi çok seviyorum. Benim adım Osama. Ürdünlüyüm. Arapça konuşuyorum. Amman'da yaşıyorum. Ben doktorum. Ben büyük bir hastanede çalışıyorum ve çok yoruluyorum. Boş zamanlarımda resim yapıyorum. Benim adım Igor. Rusyalıyım. Rusça konuşuyorum. Moskova'da yaşıyorum. Ben iş adamıyım. Benim bir şirketim var. Boş zamanlarımda golf oynuyorum. Benim adım Kim. Koreliyim. Korece konuşuyorum. Seul'da yaşıyorum. Ben inşaat mühendisiyim. Bir şirkette çalışıyorum. İşim çok yoğun ama zevkli. Boş zamanlarımda satranç oynuyorum ve kitap okuyorum. Marka kasaha wa dameyne. Soras ashabta dilema qaldana dhageysane. En qaybta oo qaybta kan ku dilema kan ku xiga dhageysane sore. Marka hadda ku celinaya hadda dhageysanayna insha Allah. Ben Zehra. Ben 57 yaşındayım. Emekli öğretmenim. Benim kocamın adı Mesut. O 62 yaşında. Mesut emekli veteriner. Bizim bir oğlumuz var. Kızımız yok. Oğlumuzun adı Ömer. O tarih öğretmeni. Ömer 38 yaşında ve evli. Ömer'in karısının adı Dilek. Dilek bizim gelinimiz. Dilek 36 yaşında. O resim öğretmeni. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Suna 16 yaşında. O lise son sınıfta öğrenci. Derya ise 9 yaşında. Derya ilkokula gidiyor. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Torunlarımı, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Aha, markada dilma sahada geysene. Marka waxaa sheegaysaa kadib su-aalihii kuwa anaha meeta dinlayelim aan dhegeysan surulaad jawaab layelim aan ka jawaabno meesuud ka jashinda meeqo jira hadda meesuud qof kuu ahaa muxuu ahaa ayadan ninkeeda ayuu masuud ahay way sheegtay intuu jiro cumar qof kuu ahaa cumarna waa wiilka ilmahan dhalay way sheegtay cumarna intuu jiro mar waxaana la weydiiyey cumar nee ishiya biyor waxaana ladhahay macalin waa macalin waan dhegeysanay hobina maqsheen dileg ka jashin dafeyane isha biyor meeqa jirtaa maxayse samaysaa dilig maxay dhahday waa bisim gelemis maxaa la dhahaa qofka oo wiilka waa dhe wiilkaaga qabo macnaa marka wiilkeena qabay dhahday
inta jirta way sheegtay iyo shaqada ay qabato. Then Sahra Hanim Turunlarin Kim, macnaha Sahra ama maamadan Turunlar Kim way sheegaysaa online meeqa sano jiraan way sheegtay, laba cunugina ahaayeen wiil gabar, wiilka 9 sano jiro gabadhan inta jirta way sheegtay. Sahra Hanim Turunlarina Nijin sabab genj arka dhashalarin diyor. Anaga waxaan ahnay maxaa la dhahay arkadaash yar yar oo dhalinyaro ah maxay u dhahayaan dan waa sheegayna dan meeshan maxaa imaanay meteni dinleyelem facebook shilar sahrahani min anasi oluyor ya salim aan qorna marka ina sida isku yihiin suna daria masuud umar dileg dadka isku yihiin macnaha sida lahaanshaha hore usoo arkaynay suna iyo maxay isku yihiin waan qorayna marka so ayagana waa sidaas marka la ku celinaa insha allah dan waa ka shaqayn doonaa insha allah maksifa u dhageysta masuud waaqafkee suna waaqafkee meeqa sano jiraan waana la weydiinaya iyo shaqada qabtaa soo ku celinaya dhageysta wanaagsan ben zehra ben 57 yaşındayım emekli öğretmenim benim kocamın adı mesut o 62 yaşında mesut emekli veteriner bizim bir oğlumuz var kızımız yok oğlumuzun adı ömer O tarih öğretmeni. Ömer 38 yaşında ve evli. Ömer'in karısının adı Dilek. Dilek bizim gelinimiz. Dilek 36 yaşında. O resim öğretmeni. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Suna 16 yaşında. O lise son sınıfta öğrenci. Derya ise 9 yaşında. Derya ilkokula gidiyor. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Torunlarımı, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Marka kasa demeyene. İnşallah. Reyn vaka şakayenene marka. Mahede hadi mesut benim işim. Ben havanın keyge hadi. 62 yaşında ve hücre. ان حيات وحو جرا دا لخدنا لبا سنه وانيكيدا معناها اييدا عمرنا محمد انا كا ويل كان عمر ايال دهنا اثيوبيور تاريخ اوريتماني وا معالين كا تاريخ دليغا ديلي كاتشين دا وي شيكتاي محل هذا او تسالتي اشين دا ان او رسم يبيور رسم اوريتماني رسم اوريتماني وا معالين كا اوس او ديغا بصورتها ديغا وي شيكتاي Sahra Hanim Turunlarin Kim way sheegtay marka maxaa laha Daria oo jirta dugsiga sheeshinda oo gabadha ah iyo Suna oo altay sheeshinda jira oo ah wiilka then Sahra Turunlarin Nechin genjelar arkadaashlarim diyo waxaan ana dad oo saaxiibba isla eeg ak maxay u dhahayaan sababtoo ayad maxay dhahay ilmihiigu waa la ciyaaraa TV aan la daawadaa waqti aan la qaataa marka xiliga jaaniska leeyahay marka taasna waa qoreyna insha Allah den qaybta la sagana maxamed karaba ween kishilar sahre hanimin ana soolyor macnaha sahre hanim ka maxay u yihiin la sheegaa daariya maxay u tahay suna maxay u yahay waa wiilka masuud waa ninkeedii umar waa wiilkeedii kuwa noolabadan waa labada ayada u tahay deligna waa gelinim gelin maxal dhaha gabadha markii oo family ay soo kursadaan oo kala family kaas gelin inay u tahay macnaha waa gabadhii oo wiilkooda ama wiilkooda uu qabay soo marka sidaas waa sheeydan oo qoreyna insha Allah waa lahaanshaha macnaha lahaanshada casharka aan qaadinayno waxa soo qaybtan ka hadlay marka waxa qeyrin wax socda naxsan ee marka waxa ka bilaaba lambarka koowaad masuud ka maxaa la dhahay masuud ka jashin dhaame ku jira wuxuu jiray kana iska xireena maa qasar u jiray macnaha muxuu jiray atmish iki yashinda atmish iki mesut atmish iki yashinda dan number kalabaad waxaana la weydiiyey umar naish yabira umar muxuu qabtaa umar waa wiilkooda marka umar maxay dhahday taariikh oo reetmaani umar
Ömer, ayıp Ömer sigası okuran. Ömer, tarih. Öğretmen. Tarih öğret. Tarih öğretmeni. Tarih öğretmeni. Ayıp hal. And then, محنا الأويدية أوج أوج محي ديليج ديليج قبل أن روح كجيش إن دمائق الجرتا فيانا إشي بير محي سقبش عقبتها مرك الله بس ألوار ملك روانا كتوابنا ديليج مائق الجرتا ومحنا هنا ديليج وتسبيش يشين دا ماشي كل شيء كتاي يشين دا فيا رسم أورتماني رسم أورتماني وأنا معانين أو صورانت أورتماني مركا أوتس بيش يش أوتس ألتا سوري أوتس ألتا جرتي أوتس ألتا يشين دا فيا رسم أورتماني دين محاي مانينا سهرة سهرة ماما دانا إيسو ما أوكهال ديس إلما إيدو تا سهرة هاني من ترون لارين مينا ترون لارين إلما إيدو تا كيم فيا أونلار كجشن دا واقوة فيا أونلار كجشن دا ميقى جران دا المحاشي غينا إلمي هيدا كيم سوما يسان لهين المحاشي لهين سهرة هاني من ترون لارين كيم واقوة فيا أونلار كجشن دا سوما غايدو دا شي غينا دير مقاشيغنا وين محسميننا انتجرنا شيغنا مركو حاند هنا ما زالا ديريا كبدال لها ديريا اوتوس يا شندا داري واشيغنا سوما مقعيدي سو اوتوس يا شندا فيا ونالكلم هو سونا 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 ميقو جري واشيغين التا يا شندا Şimdi Maka kasa Kim var şeyine ilmihim Kavada şeyine Den inti içiren var şeyine Muhalla sehra hanim turunların Necin sabab ay ilmihide Allah'ı Geç arkadaşlarım diyor Ay ulehe sağ Vahana hanay Vasahib bediydan asala yarın hay Muhay ulehe sabab Muhay ulehe hadi Şarkıda muhay ahad En anigi muhalligan canis Kale ilmihiga Bütün vakatimi en turunların geçiyorum. Mina ilmeği ayan la qahta waqtiga aan jaan iska leeyahay televisyon isliyuru si ameeg iyo oyun oyun iyo so sister tida ayan laga wada. So maxa ka jawaabeyna? En masala darul butun wax soo bilaaw kana tikra hadeena. En masala wax ka bilaaw karna oyun oyun oylar sonra oyunlar oynuyorlar oynuyorlar televizyon izliyorlar televizyon izliyorlar Esliyorlar. Ve yemek yiyorlar. Yiyorlar. Mina ilmihi de ayı vahiy laqata waqtiga. Sas dertte de yura haday. Vahiy sallahana da yara okalaytu. So, wasidas. Then, hano diman qaybtaana diman marka mette dinayni man dagaysana sheekada la buugishillare dadkan sahraani min nasi oliyor maxay u yihiin sahraani maxay u yihiin dadkan waa ilmi ayid u ahayd iyo ninkeedii iyo wiilkeedii iyo gabadha oo saddexda u ahayd so waxa ka bilaabayna suna suna muxuu ahaa cunug yarka ayidu ta so suna عندها هنا مرك سونا سهرة هاني محوية هان قرينا مرك سهرة
Zehra. Zehra Hanimin. Zehra Hanimin. Muxuu yahay Zehra Hanimin? Zehra Hanimin Turunu. Turunu waa wiilka ayay u taxsamaha. Soo Zehra Hanimin Turunu. Marka Hanimin waa inaad ku qoran, waa inaad apostrofi yeelaa. Hanim waa magac. Meena halka hadda sida isticmaalin, maxaa ka halina Zehra Hanimin Turun laarin samaha ilmiheeda. Soo ayagaa la rabaa Zehra maxay u yihiin? Soo suna waa Zehra Hanimin Turunu. Turunu aan dheer baa dabaha cunug yahay. Soo suna waan ka jawaabnay. Suna. Suna waan ka jawaabnay. Suna Zehra Hanimin Turunu. Zehra Hanimin maxuu u yahay? Turun. Maxaa soo haray? Daria. Daria. Ayadana maxay u tahay Zehra Hanim? Zehra Hanimin. Zehra Hanimin Turunu waa ayadana samaha. Turunu. Ayadana waa cunuga oo Zehra Hanim. Ayada u tahay. Then maxaa soo haray qofka labaad muxuu saddexaad iyo ahaa? Masud. Masudna waa ninkeeda. Ayada ninkeeda ayaa Masud ladhaa. So Masud. Masud muxuu Zehra Hanim u ahaa? Zehra Hanimin. Zehra Hanimin. Zehra Hanimin. Eshi. Eshi. Meenaha waa ninkeeda samaha. Soo Zehra Hanimin Eshi. Ayadana Masudna ninka Zehra Hanim ayuu ahay. Maxaa soo haray Umar. Umarna wiilkeeda ayuu ahay. Umar. Oo ilmahan dhalay. Soo Umar. Umar. Zehra Hanim muxuu ahaa? Sorry. Zehra Hanimin. Zehra Hanimin Olu. Olu waa wiilkeeda. Olu. Zehra Hanimin Olu waa wiilkeeda. I hope in aad ujeedin. And wiilkeeda ayuu ahaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray gabadha la dhaho Dileg aan umaleynaya. Oo gabadha ahayd Dileg aa soo hartay marka. Dileg. Dileg maxay u ahayd duqda? Dileg wiilka gabadheeda qaba ayuu ahaa marka gelinay u ahayd. Dileg Zehra Hanimin. Zehra Hanimin gelini. Gelini. Gelini waxaa la dhahaa gabadha oo gelin. Soo sidaa gelini waa gabadha oo ay saddexda u tahay. Marka saddexda u tahay somaha. Soo suna Zehra Hanimin Turunu oo ahay cunuga iyadoo ahayd. Daria Zehra Hanimin Turunu cunuga iyadoo ahayd. Masud Zehra Hanimin Eshi ninkeeda ayuu ahaa. Umar waa Zehra Hanimin Olu wiilkeeda. Dileg Zehra Hanimin Gelini waa gabadha ay saddexda u tahay wiilkeeda qabo. So I hope inaad fahanteen. Marka waa inaad sheekada fahantaa. Kabacad markaa fahantay waxay isku ahaayeen ilaa marka laguguma celinayo laba mar imtixaanka keenaan. So waa inaad fahantaa marka. Marka qaybtaana waa kunishma insha allah. Madaawasha kunishma iyo qaybtaan yaasmaha. Anada taymaa samaynana kala cashirkeena dambe insha allah. Kuwan ayagana hal sawir kamid aha fiirsanaysa halkaa sawiraha sharxaysa mina ashadegi rasimlarba kalim aan fiirino sawiradan bir rasim sajalim hal xaba ka doorano bu rasim bir arkada shimisa aan la talin saaxiibkeen qof ah aan u sharaxano sawirkaas hangir rasim diye soralim kadib aan weydiino waa sawirkeen masala sawir kamid aha fiirina ma sheega waa sharaxaya waa sharaxaya markaan sharaxo kadib aan ada maxaa la rabaa inaa kasoo saartay sawirka uu ahaa kaas makanaa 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 marka waa iska just a game masala hadda kan oo kale ornig maxay dhaheen a laga hadlaa a waa kanaa somaha a waa kan
kaleeto ayba ah masala ben genç bir babayım aynı waxa ahay aabba yar oo dhalinyaro ah ben genç bir babayım aabba dhalinyaro ayaa ahay minim ikin jujuun faar waxaan leeyahay laba cunug jujuglarim ilmahayga ku jug u yaryarihiin ishim xaaskaygana saif waa caatofee oo zunboylo wayna dheer tahay ben aniga fee ishim iyo xaaskaygaba ben ishim aniga xaaskayga fee jujuglarin ilmahayga bahjate yuri yuris waxaan ku lugaynanaa beerta marka kuwa beer ku lugaynaa laba cunug haystaa waa kuwaan sumaha bikos waatanaan xaaskiis way dheerta way dhuuban tahay laba cunug waa kanaha sawir kale uga ma jeedna samaha wax lugeynaya maba lahanba sawirada kale soo saasoo kale u sharaxa qofka marku sharaxo waa fiirineysaa soo maxaa la dhahay rasimbi ebedoro soo kadib waa sheegaysaa qofka uya saasoo kale loo sharaxa insha allah next time waa samaynana qaybta yasmo ayagana ashadagi kelimilar kulananim aan isticmaalno eryadan hoos ku qoran fee ailemisi talinanim tana talim aan familkeena ku sharaxna macna haddii lagu dhaho kandi tana talim macna adiga nafsadaa sharax soo anne waa hooyo baaba waa qaadana aabe kis kaardish gabadha kaayar oo kul dhalatay erkeeg kaardish walaalkaa kaayar aabi walaalkaa kaaweyn amja adeer dayi abti adeer waa kana waa aabba ladhashtay dayi waa abtiga hooyo ladhashtay tayse habaryarta oo la dhalata hooyo hala eedda aabba la dhalatay babaanne babaanne waa ayiye aabba dhashay anne annene waa ayiye hooyo dhashay deede waa awoowe soo ereydaada oo isticmaalaysid aa familkaada ka sheekeynaysaa marka kaasna waa try gray karta insha allah next time aan qorayna cashirkaan oo ku maasinteen daawashadiina fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe hala ilaawin saaxiibada inaala share garaashid oo ku maasinteen daawashadiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gurashmee ku sare